wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ayaa soo xiray tababar u socday dhalinyaro la barayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadaasi oo ka qabsantay xarunta akhriska iyo qoraalka Al-Nur waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa qaar ka mid ah dhalinyaradii loo soo xiray tababarkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xaafadda Sheikh Nuur iyo marti sharaf kala duwan ugoreyntina waxaa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Al-Nur Library Xamse Nuux Muuse shan boqol wax ka badan oo buug baa lagu ururiyey markii buugta la isku keenay baa waxaa laga fikiray halkii buugtan la dhigi lahaa waxay noqotay inaan helo meel xaruntu ay gaaru leedahay laabrerigu gaaru leeyahay halkan bay noqotay in maanta hor fadhino meeshina qorshaha saddexaad in higsanayna wuxuu ahaa inaan helno dhul iyo dhismaan anagu leenahay waa ka aan hadda u soconno hilinkiisiina aan wadno xidhiiryo badan oo aan samaynay in aan idinku bishaaraynayo si hordhaca in maalin maalmaha ka mid a halkan isku keen yeeli doono annagoo idin sheegayna inaan helnay dhul iyo dhisme u gaara xaruntan oo lagu qabto tababaro dhalinta xaafadan iyo dhalinta Soomaaliland dhammaantoodba ha qabtiro oo waxutara oo si togan u saameeya waxa weeye haddii intaasoo dhan dhalintani ay sameeyeen xaafaday maxay idinka baahan yihiin idinkama baahnayn inaad financially lacag ahaan inaad ugu taageertaan waxaa la yidhi toolnimadu waa saddex shay qof quman quweyntii qof qatan quudintii iyo qof qaldan qabashadii toolnimadii la doonayay baan idinka doonaynaa waan qumannahay inaadna quwaysaan sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina bogaadiyay dhallinyarada loo soo xidhay barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo sidoo kale doctor cabdikariin maxamed yuusuf oo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadda sheekh nuur ee magaalada Hargeysa waxaan idin leeyahaynaa dhallinyaradan aad ula hadlaya dunida dhallinyara bedesha waddankan wixii loo soo qabtayna dhallinyara qabatay dhallinyaradu waa jeenjka waddanka intii aad taagnaan lahaydeen gidaar ama qabyaalad ka sheekayn lahaydeen ama waxyaabo kale muqaadaraada geli lahaydeen inaad tacliin iyo akhris ku dhoolnimisaa waqtigiina iyo cibaadada lahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku hambalaynayaa ilmada ku fikirana aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa guul baan u rajaynayaa gudoomiyaha xaafadda iyo taliyaha ayaa ka mahadsheeganayaan waxaan leeyahay halkan ka sii wada waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka golayaasha oo waayahanba arrinka dastuurka ay waday waa run waan xasuustay halkay ka bilaabeen halkay ka bilaabeen hami bay ku bilaabeen dhallinyaradani kalgacal bay ku bilaabeen baahi fara badan oo haysabay ku bilaabeen waxay dareemeen waxay dhallinyarada kale facoodihii aanay arkaynin ayay indhahooda ka dhex arkeen waxay isku eegeen muraayadii da'dooda markaasay arkeen baahida la qabaa intay leegtahay ama hablahan iyo inamadan dhalinyarta mar walba waqtigooda geliyay dadaal inaan horta marka koobaad aad iyo aad ugu booriyo hawsha ay wadaan inay halkaa ka sii wadaan oo ah hawl ay ugu istaageen dhalinyarta gunti iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ayaa hambaliyeeyey dhalinyarada xarunta akhriska iyo qoraalka ee Al-Nur isagoona sidoo kale dhalinyaradan tababarka loo soo xidhay iyo sidoo kale shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaalilandba ku booriyey barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi hadalladiisii ka mid ahaa waxaan kale ugu mahadcelinayaa dhallinyarada hawshan isku daba riday aynu aad uga sheeshkeegnay Al-Nur Library aasaasay wax badan oo kalena ku daray ilaa maanta halkan aynu marayno ay soo gaarsiiyeen dhallinyaradaasoo runtii markii hore markii ugu horreysay ay ila kulmeen aan aad iyo aad runtii ugu qancay sida ay hawsha halkay ka soo bilaabeen halka ay marinayaan iyo himiladooda halkay tahay intaba suurtageliyeyna inaanu annagoo ku faraxsan oo ku qanacsan aanu halkan nimaadno oo la wadaagno waxa weeyaan wixii ay hayaan iyo waxaanu hayniba waxaanu ka ogolaanay markaa dalabkii dhallinyarada oo ahaa maxaan dhahay inay bartaan dastuurkooda taasoo runtii aanu ugu deeqnay inaanu muddo u keenno aqoonyahan loo yaraa oo ka haqabtira baahida runtii aynu u qabno ay u qabaan dastuurkeenna taasoo ay muddo kooban ku barteen 130 qodob ee dastuurku lahaa oo aan rajaynayo Soomaaliland iyo xaafadaba inay insha Allahu qayb weyn ka tari doonaan
هذا أردت مال رغم غاقية قروحة كموقاته مسؤولين باتشوكته قدوميها حافظة رمتي يطليها حافظة بها وحيوينا وحي مدينيهين أمام بمدينيهين أبالمرين بمدينيهين جزاهم الله خيرا بانو لنا هاي مالك سواء أين تشوكنا وحيوين المسؤوليات بانك سارا شعب كينا سيدا درادد وحيو تانا آدياد بانقوم هاد علنيا وينا كموقاته waxaan u baahanahay xaafadeena goboladeena degmooyinkeena tuulooyinkeena in dhamaantood ba ay joogan dad muddo kara oo waxa weeyaan marna xilki Ilaahay ay u hayeen guta iyo xilki waxa weeyaan umadaas ay u dhiibtay si gaar ah labadaba waayo waxaan isku wadnaa laba qaynoon baan isku wadnaa qaynoonkeena koowaad waa qaynoonkeena samaawiga ee Ilaahay samadeena oo keenay ee kitaabkeena quraanka iyo xadiista waxa weeyaan marka arinteenani dhinaca waxay ka tahay الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. لنا عكرنا واحد كتها أقوم ويلاشوا دستور كين أو يسقون كوكو تما قدر كيس عشان شريعة الإسلام كا. سيدا درادد إنكو عنصينا إنه وحي دنت وجوشرت الشعب كين يوم الدين. إنه أقوم ويلانو يسقون نمادنا دلني يرد إنه هرمود كان قطية ويل كين يهبله إنه هو يوم كيسقون نمادنا أو حويان أينو وضع برانو دردنا كودقنا واتا إنه سقون نمي aad baan ugu faraxsanahay inaan xaafad walba sidan oo kale aan u booqano jaamacadaha iskuulada si aan u fariinta u gaarsino iyadoo oo runtii ay arin dastuur iyo tahay in qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliland uu aqoon u yeesho dastuurkiisa si uu ugu dhaqmo si uu wixii khaldan uga joogsado wuxuu xaq u leeyahay dariiq sax ah u maro sidaas waxaan dhahay ay runtii fariinteenu tahay xariirka saar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa